waxaan u malaynayaa 2023 baan ku jiraa waa sanad halgan waa sanad urtay waa sanad gobolada SSC ay helayaan xaq iyo xuquuq wixii ay lahaayeen bishaarada sanadkan anigu aan u bishaareynayo waxay ka muuqataa Columbus meel fog baynagu aan eegin caawi dadka reer SSC Columbus xafladan aanu arag joogno waa ku dhan yihiin Soomaalina waa dhinac taaganta anigu waxaan ka soo jeedaa Sanaag Bari iyo Haylan duruufta uu Sool iyo Sanaag iyo Cayn qabo baan la qabaa duruufta isku duruuf baan nahay inta haysataan haysata dhibaatoduna waa isku tuurtuur inaanu ka baxno 2023 isku tuurtuurka oo aanu helo wax aanu xor u nahay oo aanu leenahay deegaanka iyagana aanu ku dhisanno cidna aynaan ku dhibaateyn baanu diyaar u nahay halgan kura waa siduu u bilowmay reer Sool iyo Sanaag iyo Cayn waxaa marti looga yahay midnimo iyo muwaafaqo wax kaloo laga rabo ma laha inta kale ummadda Soomaaliyeed baa ku filan midnimo iyo muwaafaqo hadii laga helo halganku waa guuleysanayaa siduu u bilowmayna weeye wuu soconayaa midnimadii waa muuqataa isimadii baanu aragnay dalka jooga qurbihii baanu aragnay caawa waxaa halka ka dhacaya oo deeq iyo cod lala dhinac taagan yahay qurba joogta Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeed ee midnimada Soomaaliya dhinac taagan waxaa marti looga yahay hiil iyo hoo oo hiilku uu ka bilaabanayo inay diiwaan geliyaan xasuuqa genocide-ka socda ee Muuse Biici uu sameynayo markaan leeyahay hala diiwaan geliyo Muuse dadba caawadan waxay ku celcelinayeen maamulka Soomaaliland maamulka dawladda Soomaaliya wax dawlad la yiraahdo ma jirto wax maamul yahay ma jirto waa SNM SNM soo duushay way nagu soo duushay caruurtayadii laynaysa dumarkayagii laynaysa u bareertay inay xasuuqdo horey buuna Muuse ugu badbaaday 700 oo qof oo Soomaaliyeed oo uu ku dilay gobolka Awdal cidna aan kula xisaabtamin uu Maraykan marayo Yurub marayo meel walba marayo aan cidna ka mudahalaadin cidnana waxba iska weydiin sidaa la aligay taasaa keentay inuu ku dhiirado caawayna inuu kuwa kala laayo laakiinse Ilaahay idinkii waa la iska celinayaa meel baana la saarayaa halgankiina waa curtay waxaa loo baahan yahay marka koowaad inaanu horta u ducayno ummadii ku shahiiday shahiidkii laascaanood maalintii 10-naad maanta galay in Ilaahay naxariistii janno ugu bishaareeyo shahiidkoodana uu ka aqbalo inta hartay muwaafaqadooda iyo midnimadooda inuu Ilaahay xoojiyo una adkeeyo halgankooda Sool Sanaag iyo Cayn waxay ku suntan tahay halgan curiyayaal wuu bilowmay waana cunidanyaan biidnillaahi kariim ducada lagu kaalmeeyo.